inaynu soo saarno dahabi iyo bukhaari iyo muslim iyo shaafici iyo abu xaniifa iyo maalik way idinka buuxaan hadday culuum maadiya tahayna einstein iyo kayrkiiba waa idinku jiraan laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo adigu afrikaan baad tahay iyo kabaad tahay iyo cajami baad tahay waxaas waa sheeko waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa mikriska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno muraayadaynu xidhanay aad u qallafsan muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inaynu noloshii xaqiiqada ahayd aragno taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhima ay catilanto oo waxba aynu garan kari weyno taasaa waxay keentay in maalinniba maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israano berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo laakiin silsiladaan idinka jebinaya yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin awooddii iyo taaqadii alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin waayo shayga nolosha ay u baahan tahay maalmaha ka mid ah waxaan galay netka dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka laba website oo qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya ma rabtaa qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto markaasaan sidhi waa qariib war mala 30 maalmood qur-aankii aad taqaanay 30 mala laguma qaybo 30kii maalmood meesha ku qorayd baan galay waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page 63 page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska bedelaya waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinaa laba shay oo qudhu u baahan yahay buu leeyahay midi waa alhimma walcaziima walmusaabara midi waa han sare oo go'aan adag wata hanku waa qofku inuu han weynaado haddaad han yar tahay waxa weeyaan waa cigaal shidaadkii lalahaa maxay col hortii jabayay col hortii baad jabaysaa haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay go'aan adagna uu leeyahay kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli kara qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira awood iyo istitaaca inay jirto awoodi inay jirto awoodina way kaa buuxdaayo waa lagu tusi waaye Soomaalidu waxay yidhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaabay yidhaahdeen adduunka ilmo yar baa dee neefka geela weyn hogaamiya marka aakhirunbu xooggiisa arkaa bay yidhaahdaan waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo الصحبة الصالحة المشجعة إن له الضد في عن وقرقار ستور راعديد وأن مثبتين هنا أن ضد بلك كوكونا بيا هنا ضد كركو قاضي يكركو سي وضيا وهلا جاي با ولينا وهي ستان إعلان كيا تلمامية ها إن قرآن كصدن مالموت صادق قيبة سائنة مسألة الرياض هاي waxau sameeyay amaliye xisaaba xisaabtu waa waxyaabo ugu concretesan ee bini'aadamka lagu qanciyo amaliye xisaaba buu sameeyay wuxuu ku tilmaamay page-ka quraana imsaad ku qaybi kartaa page quraana aan xisaabta xaga kale ka soo maro jiska quraana imsaad ku akhridaa ninka gaabiya nus saac ku akhriya raga carabka fududina rubuc saac meelaha si gaarsiin kara mutawassidkuna 20 ilaa 25 ay ku akhriya haddaan idhaahdo jiska nus saacaad ku akhrida jiska quraani way mise page markaynu qaadano tabcadatan Uthman Taha uu qoray yani mushaf kan inuu akhrina ninba gacantiisa ku qoray madbacadii waxa maaha ninba gacantiisa ku qoray عثمان طه كتاب كان قري وحو سميسي قاب
15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay aayad inuu ka bilaabmo aayadna uu ku dhamaado jis waliba 20 page inuu yahay marka laga reebo jiska koowaad ee faatixada iyo intan la qurxiyay kaasi waa 20 page marka laga tago isna jiska ugu dambeeya ee jis caama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhaxeeya lagu tiro badiyay isna 23 page ama quraanka caadiga wuxuu ku qoray maxay 20 page jis kastaaba sadaradeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page haddaynu idhaahna 20 page ayaad gaabisaayo nus saac ku akhridaa nus saac page-kii misaad ku akhriday marka 20 daqiiqadood qaybi waa daqiiqad iyo badh soocan kama page-ka waxaad akhrii kartaa daqiiqad iyo badh qofka gaabiye 30 daqiiqadood jiska ku akhriya page-kii wuxuu akhrii karaa maxay daqiiqad iyo badh buu ku akhrii karaa صدر إمسات كحفدي كرتا مركز إمسات شير كعليشة هل صدر مثلا قل هو الله مصحف كاسي والله بس صدر قل هو الله النسكي إمسات قور مركز خردابات غيبيس يعني مصحف كامركز نقول قل هو الله النسكي وقل هو الله أحد الله الصمد لم يلد انت صدر إلا لم يلد إمسات كغيبيس مركز إمسات قور خرداب مر لبا صدح أفر شن لح تضوى سيدة إمسات كو غيب كريس هدي عن ده مثلا شن شربات كو غيب كرتا هدان ده صدر كامر كاد أخرده شن يتبان كصدر إمسات كو أخريسا مرك يعني صدر كيبا واحد كو أخريسا مينت يبرد سوما بيج كي مينت يبرد بات كو أخريس مينت يبرد هدات كو أخريسي بيج كان 20 jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa waa nus saaci بيج كان 20 jeer inaad akhridaa waa maxay waa nus saaci wuxuu leeyahay amaliyada xisaabiga ninkan sadarka hadaan ku idhaahdo buu yiri 5 jeer akhri oo si fiican u akhri 3 jeerna muhaawale 8 jeer baad ku qaybi kartaa hadaan idhaahdo buu leeyahay macnaheedu wax weeyaan 12 daqiiqadood baa بيجka lagu qaybaa لكن والله 12 دقيقة دو التركيز الذي بينهدان والله 12 دقيقة دو أنا ميل لو جيسنين إذا هداد بيج كي 12 دقيقة دو كو غيبي كرتو وانكي جايبين أيام ولي الله صعدا إنما دا دايرين يلا ما صعدا بيج كي هداد 12 دقيقة دو كو غيبي كرتو هدي مالنتي أنكو هذا شن نص ساعة آخر قرآنك شنت صلاة والبنص ساعة آخر وأمسا وأفر ساعدود يبرد أفر ساعدود يبرد 12 دقيقة أدي لو دفته لحدن لو قيبيه واي بس وشن بيج تدمين ساعات كست شن بيج بات قيبي كرتا هدات شن انت كو دفته والله 20 بيج يبرد معناه waxa weeyaan 4 saac يبرد waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka 12 daqiiqo raacayso 22 beyj labada beyj iyo barka tuur 20 beyj waa hal juz nidaamkiisa uu xisaabiyay hadaad sidan ku socoto waxaad ku qaybisaa waxa weeyaan 7 maalmood taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban 30 maalmood uu sheegay uu ku qaybi karaa waxa laga yaabaa inaad tiraahdo mustaxiil waxana iska xisaabaad aad sheegtay sheekhe practicalka lagu ma hayo practicalka haddii asbaab la helo waa wax suurtagal ah waxa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan imaam az-zuhri quraanka markuu baranayay 8 casho ku qaybay yani sida bale hisham al-kalbi waxa la yiraahdaa 3 casho ku soo qaybay waxay ku sheegaan rag badan marka taraajumtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan laakiin ragaas waa ragii hore waxa odhanaysan iyagu khaariq ay ahaayeen dadaan khaariq ahayn aan hadda jooga hadaba tilmaamo ilaahay horta wuxuu ina leeyahay wa fi anfusikum afala tubsirun wa'allama aadama al-asmaa'a kullaha aadam magac oo dhan baa ilaahay baray subxaanahu wa ta'ala aadam aqligiisu wuxuu qaaday wax ajzi galiyay malaa'ikta آدم عقل جيسو وحو قاضي محي سقرآن كتلماميو وح عجز قليي ملائكة با آدم عقل جيسو قاضي سكلا هدانو تلمامو وحن دلهي هدي أينو يسكر يبنو
afkaartan laynagu akhriyaa waxba lama qaybi karo waxba lama akhri karo waxba lama baran karo wax waa saab waa col hortiijabayay taasi haddii taa la reebo waxaan leenahay wax badan oo fududaanaya baa jira bal aan bacdi tajaarib ay soo naqliyaan tilmaamo gabadh haweena ayaa waxay tiri waxay igu qaadatay ali cimraan iyo albaqra inaan qaybaa 7 sannadood kadib ayaa bil ramadaan 15keedii baa ninkaygi wuxuu yidhi bay tiri waan ictikaaf tagayaa waxaan qabanayaa baytullaahi alxaraamka 4 carruurana waan haystaa bay tiri waan warwaray marka meel aan reerkayagu deganayna waan deganay dabeetana maxaad qaban doontaa 15ka cashe ramadaanka odaygii maqanyay ayaan isweydiiyey bay leedahay anigoo aad u mahmuuma bay tiri aad u wareersan baan internetka galay waxaan helay bay tiri website-kan akademiya xufaad alwaxyayn waa sheekh cali rabiic sheekh cali ibn saciid alrabiici website-kiisa waa website dadka qur-aanka qayba ay galaan ayaan galay bay tiri dabeetana sheekha website-kiisii markaan eegay ayaan waxaan arkay bay leedahay qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan baqariya al-cimraan ku qaybna أنا تضرب سنة ضد بيجو صغار تبي ترى البقرة يا العمران إن القيبه وحنا كبي ترى دمر لا صدح مع الموت بانكو قيبنا البقرة يا العمران دبتنا وحنا سيري بوي ترى ما بالقلادة وح كبدلي ما نجش ويب سايت كان ريجستر قريبة ترى وحنا ربها إن الممبر كان نوضه دبتنا وحيجا شيء دورات وبحية شيخه والله يدهده دورات تغيير العقل بوبحي دورات كيس دورات كمان بدلك ayay gashay kadib ayaan bilaabay bay tiri munabah baan saacad yar baan halkan dhigtay balinaan page-ka 10 daqiiqo 12 iyo waxa la sheegay inaan ku qaybi karo waan tijaabiyay bay tiri 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay bay tiri subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo 2:00 duhurnimo in yar baan jiifsay kadib aan casar fadhiistay ilaa cishihii maalintii koowaad baan istijaabiyo 3 jis baan qaybay bay leedahay waa hal maalina ayaan istijaabiyay bay tiri 3 jis baan qaybay 6 maalmood markaan marayay bay tiri 6 iyo 10 jis baan qaybsanaa 6 maalmood markaan marayay 6 iyo 10 jis baan qaybsanaa waxaan gaadhsiiyay bay tiri inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo waan ka badiyo markii dambe 5 daqiiqadood uma page kasta ku qaybi jiray gabadha tan mala caqligeena ka weynaa aan hore isaga dhaaf ومعاصم هويني كلا الله يدعى يدو حلادي أنا جو حنسميه مسألة الله يدعى الاعتكاف بالقرآن بين سميه بيتنا لبعتن مع الموت ما القرآن قيبة غريبة لبعتن مع الموت ما القرآن قيبة بيلاد ولي بيلاد ما نهين قف دمر عدة شوكتي أفرع عرورة يا بهود يا جورجا يا رير كان أول مامول يوم ودي بيلاد هبن كمان مغرين ساسي درادد بوحي شيئا سائل هذي دورات كشيخ سبحية بيتري علي الربيع علي بن الصعيد دورات كيسا تغيير العقل كان دقيستي كدي مركان دقيستي أيام بلا بيت رمسة ما أنتي هررت اللح صفحات بان قيبي بيت وان وذا يوم مركي دم بيوحن قاري بيت رينا لبيه طبعا صفحات قيبي كره ما المهي وجود دم بيوحن قاري بيت رينا كنتن صفحات قيبه ما أنت أن ختمي أنا لبيه تضباط صفحات بان قيبه لبيه تضباط صفحات ضايمس صفحتي هدين ونيجسكو ولا 20 صفحات ودي مسو نقونيا 3 جيس يا بad يا dheeraad waliba 2 صفحات baan maalintii u dambeysay qayba bay leedahay laakiin mise ku fadhiday waxay leedahay 24 kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyay 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyay ay ku tilmaamaysaa habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray maalintiina snaap yarun baan qaadan jiray in yarun baan indhaa guduudsan jiray kadibna waan ka kici jiray waayo project bay sugaya bay leedahay inaan dhameeyo waxa laga yaabaa ina masaa'ilka kan ka yaaban tihiin laakiin waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta bay yidhaahdaan batala alcajab wax waliba markaad sababta garanay wax weyn buu kula yoodka dayrad cirka maraysa markaad aragto warbalada tan maxaa hayabaad sooydiin laakiin hadii lagu dhigdhigo say wax doolaan iyo saadoo waxa warila waxan bal isu geegeeyaba dad oo iska kacaan waa kula fududaanaysa yaani qofka bini aadamkii marka uu sababta aqoonin wax waliba qariib bay leeyihiin wax adago weyn bay leeyihiin
laakiin haddii lagu sababeeyo lagu riisan gareeyo wax lagu sheego wuxuu way fududaadaan ilaahay wuxuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala maskaxdani aad bay u yartay jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta haweenkana bay yidhaahdaan raggu 40 garaam buu ka weeyay yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhan dib u jiido rubuc ka mida keligeed baa cunta allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah maskaxda aynugu jirta waxay yidhaahdaan 22 decimeter kama taqaanin centimeter maaha hoos uga sii kac decimeter 22 decimeter oo murabbac ah yani square ah 22 decimeter intuu leegyahay somewhat meelahan buu leekaanaya waa wax aad u yar centimeter waa decimeter 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamka ka mid bay yidhaahdaan waxa ay qaadi kartaa 20 milyan oo volume ama book inta ku qoran bay qaadi kartaa ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya waxay ku tilmaamaan maalan أحد العلماء وبروفيسور كلادا ماك روزيزن وكم دا علماء دا مسكحة دراسيسة جامعة كاليفورنيا سنوات بدن بو دراسيني كذبوا حليه هي هديبوا يري مسكحة بنا آدمك مالين كستا 10 معلومات في الثانية الله شيء قبوا لي سكند كستا طبعا شيء هدي الله شيء قبوا لي سكت كوال برغسي هل كان بالنسبة لحدا سكنه second kasta ama thaniye kasta oo kamida nolosha qofka hadii loo sheego buu leeyahay 10 macluumo loo sheego muddo 60 sanadood lagu wado habeen iyo maalintoona aan la kala joojin waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa lagu sheegayaa shay 60 sanadood baana lagu wadayaa habeen iyo maalinbana waa lagu akhrinayaa wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 على مليون من حجم العقل بوليه 1 على مليون من حجم العقل sida daradeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda alla siiyay maba isticmaalo bay leeyihiin 10% mooyaane boqolkiiba 10 ayuu ka isticmaalaa bay leeyihiin waxa lagu tilmaamaa qoladan computersku waxay ku xisaabtamaan gigahertz inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo waxay yidhaahdaan maskaxda bini aadamku 400 مليون عملية حساب في الدقيقة سمين كرتها waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 بليون معلومة أي في الثانية معالجة ku samayn kartaa يعني كمبيوتر dunida yaala saamo ma qabto waxa lagu tilmaamaa maskaxda bini aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600 mayl cable-ka iyo wire-ka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya bay leeyihiin iyada xidhiidhadeeda dhaakiraduna waxay ku xidhantahay bay leeyihiin inta xidhiidh ay samayso waxay ku tilmaamaan أحد العلماء baa wuxuu leeyahay haddii buu yidhi dunida waxa TV iyo telefisyon iyo radar iyo telegraph iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaala hadii inta la yareeyo buu yiri aqli bini aadamka kale loo ekaysiiyo waxa soo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini aadamka maskaxdiisa yani all telephone dunida yaala waxa allaaliyo waxa switch dunida yaalo la isku daro maskaxda adiga ku saaran intay process gareyn kartaa ka badan sida daradeed ayu ahad ulama waxa uu ku tilmaamaya haddaynu isticmaali lahayn buu yiri xaasuub ama computer maskaxda uun bal ku dhow haddaynu isnaana sameeya waxa dhici lahayd buu yiri inaynu sameeyno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaala buu leeyahay
يعني بني آدم كيبلدي سي وحي سادوس كحد على كمبيوتر استرادو بس كحدا يرى أديك إلهي كوجر ركبي شقة قبته وحو أج وح قابن كرائن للسماية وحي قادن الله يدبولي حجمه تضواب بقول إيه تضوابات متر سكوير أو طبعا طبق كورلود سي حجم حاسوب لك بولي برمجدي سي مثال السماين كرابو ملي تاي يد الربا يعني برنامج كل شقين لها أنت لو السماين كرايو يد الربا وحماشي يلا وحية هي طاقة إنه جرتا أنت أي لك تهي إيوه وحي نكو استعمال لا يا دكالير إذا إنه وحي نشقة كردجا إن طاقة أنت هلك أما أود أنت هلك إنه عطله وأنا وحبق بنين وحقب شلا أنت وامحي قفك بني آدم كا قعنت هذا مثلا هذا هالكاردكتو gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqo haddaad ku hayso marka dambe way ku daalaysaa war gacantiba way kabuubiyootay haddii lagu yidhaha saacad ku hay inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato waayo shaqadaad tirtay cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca howlgabku soo ugu dhacaya maalan مثال بسيط أنا دسياني كي يقول عاي بربراني كو كسرانية قاعد فوشة من القلبي كعمّا كشباي دبتنا بهلا ده يريار الله فها قاعد تكوشراي براي ميت كم إذا شفتاي الله يركبه الله هلك الله يحري شاني أفرتنا عشان مركي كو حد نيت بالله يقفراي جبوت الله يقفراي دبتنا وحلي دوله وكوشبانت دي بهدنا الله يركبه يروبان لتجي تضباط المعلومات مركي يقول ركب نيت بالله فراي دبتنا waxay dhahan wali way ku jabantay ma lafti yaray wali ma rakibmin laakiin gacantaydiba halka dhaafi weyday waa 90 degrees waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa gacantiina halkaas ay joogtaa debtana waxay igu yiraahdeen laftan yara jabtay iska ilaa way imka khatar kala ku haysatee gacantan sida inuu kala bixin lahayn baynu tijaabinayna laftan iska jabnaato waxba la ima qabtee physiotherapy baa la diray halka dhudhunka iyo muruqa sare xuduudda la igu dhaga waa la iga cabaadiyaa saddex cashaan imaada xoog baa la qabtaa waa la iga cabaadiyaa marka qayliya cabaar baa la sii daaya waskaga tagaa sidii ay maalinba in yar u kala baxayso maalinta bayda gacmaha isku dheerari labadeeda gacmood way sileegeen ma kala gaabna tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinay maxaan u jeedaa يعني waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin hadii la xidho way hawl gabtaa hadii la xidho staa laga dhigo way hawl gabtaa mushkiladda ina haysataa waxay tahay taaqadii allayna siiyay awoodeeni ayaynu xidhnaa markaas waxa la inaga dhaadhiciyo la inoo sheegay inaan waxba la qaybi karin wax qaybku inuu adag yahay in buuga wax lagu qortaa inay fiican tahay computerka iyo waxaan la isticmaalay inay fiican tahay maskaxdu waa ku damqanaysaa dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto qaadiba kari weydo laakiin waxaad u baahan tahay in yar lagu tadriibiyo in yar gacantayda inta la kala furo kale in loo kala furaabad u baahantay jirka bini aadamka ahi waa sida loo train gareeyo waa sida loo tababaro in badan baynu tusaalayaal waxaan ku bixinay kuwan wax cayaara waxaad aragteen kuwan wax cayaara nin waliba halku cayaara buu weeyay waayo uu train gareeyay kuwa feerka cayaara qaarkan sare waa weeyay mijuhu waa wax dhuudhuuban sababtoo waxa weeyaan qaarkan sare loo train gareeyaa kuwa kubadda cayaara mijaha waa weynaada qaarka sare waa wax dhuudhuuban mushaarka marka iska bixiyaan waa feedha yar yar laakiin cagu waa weeyeen waa loo train gareeyay يعني قفك بني آدم كان ماشي لا كوبعيا كوبعضة هداد مسكحداد تجابسة إن دو حقيبي كرتو وحفظي كرتو وحبران كرتو ووحاد وفضط بخاري هدي اللي قال لها مسكحين تيدا اللي يقوم كوشرتي كوا بدنين كوا كلا عصر جينا دافي قرن جينا دافي ساينسي هنكي دوني دوغوينا يا يدهدان وساينسي هنكي صوم مرا قرن جي لباتنات وألبرت أينشتاين أينشتاين وهذا يهودي جرمال أصل كيسوها يهودنا يهودي جرمال مركي دمنا أمريكا النقدي وعلمي فيزيكس كان منكي كو تخصصي وانكي أركتدي ساي كسو برقطي نكلير ويبان كان لشيء ييو فكرة ده تي في يدني وحنيو وحصل من نظريات فيزيكس أولي بي كسو برقطي
waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniin waxay yidhaahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhaahdeen sida daraaddeed bay waxay yidhaahdeen ninkan yaynan aasine bal aan eegna maskaxdiisa waxa ku jira Einstein markuu dhintay baa la qala iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxa ninkan ku jira iyo غير caadiga ah waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa qof bini aadam caqligii baa loogu tagay bay yidhaahdeen wax ka badan oo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin laakiin muxuu ku gadisnaa waxay yidhaahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiyo oo adeegsado